magacaygu waa Sharmaarke Cabdi Axmed. Su'aasha uu gudoomiyaha ururka ka weydiinayaa waxa weeyaan, urur ahaan haddii aad saddex xisbi qaran ka mid noqotaan, maxaad program haysaan aad ku hagaysaan dalka ama aad siyaasadda kaga qayb galaysaan? Misadde hore inuu soo aragno in badan bay dadku ka wada mid ahaayeen xisbigii kulmiye qayb ka mid ah uu soo ahaa siyaasiga Maxamuud. Ma halkiinii hore un baad ka miisa doontaano waxba isma bedelayaanoo dadka gawaan madhan baa laga iibinayaa? Mise waxaad noo haysaan ururka ahaan oon idinku codaynaa urur ahaan idinkaga soo saarnaa brogaraam cusub inaad nala wadaagtaan iyo ajandihiina iyo waxyaabahaad rabtaa inaad xisbi ahaan ku shaqaysaan hadhowna anfaca dalka? Mise waxaad doonaysaa in halkii hore unaad ka miistaano jaantaa ruganay noqoto? haddaad xisbi noqotaan maalkii hore ee kulmiyaha ka tirsanaydeen baad kamiisi doontaan? mise waxbaa bedelaysaan? Sharma arkow, waxbaanu bedelayn. waayo aragnimadii 22-kii sano xisbiyadaa dadkii u abuuray baanu ka mid ahayn, waayo arag baanu dareen wanaagsan, hami baanu wada, hami war hunguri qurina ma wada, hami baanu wada, waayo aragna waanu nahay, wixii xumaadayna waa ognahay, wixii qabyoobayna waa ognahay, wixii qabsoobayna waa ognahay. marka xisbi waxaanu wadnaa urur isbeddel u noqda xisbinimada, xisbi la wada leeyahay, taladiisa la wadaago, la isku dhaliili karo, la isku toosin karo, oo ninka hoggaanka dhaliila aan la odhan waa laga dambeeyaa, oo qofka hoggaanka ka hor yimaada aan la odhan waa laga saaray, yaa naba kulmiyaa nalaga saaray, aragtidayda nalagaga saaray, yaa Axmed Siinaayena ninkii kulaba ahaabaa, yaa ragga inaga saarayay qaarna shalay bay yimaadeen, qaarna isagoo xisbiya baynu kulmiyo ku soo biireen, way idii sheegayaa, madaxna way ku noqdeen. annagu waxaanu wadnaa meelaan aragtida aragti la wadaagi karo, talada la wadaago, la ysku dhaliili karo, manhaju naqdi leh la ysku dhaliili karo, la ysku qaban karo, oo qoodhu wax ku kordhin karto. waxaanu wadnaa sabo ay siyaasiyiinta da'da yari ka soo baxaan baanu wadnaa. yaa war hoggaamiyaashu maaha kuwa beera, yaa kuwa beera flowers ee waa kuwa leader soo saara. inaanu soo saaro hoggaamiyaal da'yar oo mustaqbalka qarankan hoggaamiya ayaanu doonaynaa, waayo aragnimadaydii ku biirino iyaguna aqoon leh, oo aanu eegno inay u sarcan yihiin siyaasiyiinta. taasaanu wadnaa. waxaanu wadnaa meela xisbiya aan jandad ku jirin guddoomiye iyo ku-xigeenad iyo hoggaanka ugu jirin, xisbi aan qolo lahayn. waxaanu haddii xisbi naloo doorto waxaanu noqonaynaa xisbi wax dhisa, xisbi qaran oo wax dhisa, mucaarad wax dhisa noqon mayno mid wax dumiya. waxaanu siyaasadda ka bedelaynaa yooyootanka iyo caytanka, siyaasad bilaa turxaana oo nadiifa oo dooda leh oo aragti xambaarsan baanu anagu keenaynaa, mid qabyaalad leh, mid kala qaybin leh, mid yooyootan iyo aflagaade leh, mid cay iyo shanactan leh, waar ma wadno siyaasad nadiifa oo aragti xambaarsan oo haddii laysdhaliilayana si nadiifa laysu dhaliilo oo lagu doodo, ayaanu annagu xisbi qiimo badan oo moderata baanu doonaynaa inaanu ka uu noqdo. aragtiyaasaanu wadno oo muxuu ahaa ayaanu isleenahay wax weyn ku soo bedela. haddaanu ku guuldaraysanno halkaasaanu kaga tegaynaa horfadhiimayno, aragtida haddaanu ku guuldaraysanno iska horfadhiimayno waa ka tegaynaa been idin sheegi maayo. marka intaan hoggaanba la gaadhin, gaadhigaasi hadduu noqon waayo gaadhi wanaagsan oo qaran oo bulshadu qiri weydo inuu yahay wax isbeddel keeni kara, dee waanu ka degaynaa. odayaal waaweyn baa baanu nahay. marka taana intaasaan ka leeyahay.
usowere gola chanqa dunida casriga oo ku maamulo abka dhaha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dhaha balaas